degan dalxiiska buurta sheekha oo xilligan ah bidaad barwaaqow ah ayaa waxa lagu soo waramay inay u dalxiistageen boqolaal dadweynaha abdi aziz awl ayaa warka halka inooga soo diray masha Allah walaa aad baan jecelay siyaasi jooga maslawa maalintii goor isan imaado soo dugoyna halkan waxa weey dalxiis anagoo karin mid kowalkii togdheer imiin ku soo dalxiiso waxa siyaan laga sheekeynaa oo ka sheekeysid ma jecelshay inaad mar kale ku soo noqoto halkan waxay kaga duwantahay meelo durdurra meelo buuraad qurux badan ma soo marnay ku soo koobayaa joining joy waa googo iyo jiilaal ba'anay kala goyn baadka iyo biyuhu isla markaana aan iyadu ka warqabin abaaraha daran ee saameeya deegaanada Soomaalida cusubkana qaah ee tabaadi noqday iyo caleenta qoyan ee hawrtay ayaa dhulka guudkiisa cadirsay laamaha dhirta ayaana si la yaab leh u leegleegsanaya amintu waa irjohro ay dhulka ku gudaamin yihiin ceeryaamo iyo dhaga aad u qabow oo isku socodka saameynaysa indhaha dadkana wax qiiqo eeg hortooda keenaysa waa ceeryaamada ee waxaana baabuurta dirqu ku ah inay maraan laamiga meermeerka iyagoo indhaha daarta mooyaana sidii ay mugdi habeennimo gudayaan goobtani sida uu cajiibka ahi waa dowga degmada sheekha gobolka saaxil oo ah goob indhaha aad ugu roon oo soo jiidatay dalxiisayaal tiro badan kuwaas oo uga soo kala kicitamay gobollada kala duwan ee Soomaaliland dadka ayaana sawir iskaga qaadaya deegaanka dabiiciga ah oo ka mid ah abuurta ee beheena weyn dalxiisayaasha ayaa isugu jira noocyada kala duwan ee aadamaha ku uman dhulka guudkiisa kuwaas oo leh dhallaan iyo dhalinyarada qaar ka mid ah shacabka xilligaasi ku sugnaa figta sare ee buuraleyda sheekh ayaanu weydiinay halka ay uga yimaadeen dowga degmada sheekh jawiga goobta iyo ujeedka ugu weyn ee halkaas u yimaadeen magacaygu waa Jweere Maxamed waxaan ka yimid magaalada Hargeysa ma markii kugu horeysaad timaado degmada sheekh ama dowga sheekh waa haa walaal noo markii kugu horeysaan imaada waa meelad qurux badan dhulkan weynan ku dalxiisnaad ba qurux badan tahay ka warranay jawigeeda aad bula jawi qurux badan ee dhashay baan imiday ilaa xali wan joogaad ba qurux badan maasha Allah dhul aad qurux badan oo soo marnay dhulkii kale aad u dalxiisi jirtay ama aad mari jirtay muxuu kaga duwantahay buuraleyda sheekh waxay kaga duwantahay meelo durdurra meelo buuraad qurux badan ma soo marnay dadka aan dowga arag ama aan horo iman fariinta u diraysa maxay tahay fariinta u diraa hadeen dhulka wayaad ku soo dalxiisan buuraha iyo meel kasta Soomaaliland soo wada maraan horta maanta hagan baan u soo dalxiistagnay buurta sheekh gobolka saaxil runtii jawiga aad buu fiican yahay asxaabana kulan fiican ku wada qaadanay oo dalxiisa jawiguna aad buu fiican yahay xilli roobaad baa lagu jiraa dhammaan asxaabta waxaan leeyahay inta aan halkan weli arag iyo inta imaadkooda ku yar yahayba waxaan leeyahay saaxiibyaal halkan kaalaya jawi ku qaata dalkeenni iyo dadkeenni waad baranaysaan magacaaga sheeg Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaanow yaad la socotay talaya habyataya hooyadaya walaasay la socday way meeshaan aad garaysa magaceeda meeshaad joogtay magaceeda ma garaysaa waa sheekh xagaad ka timi Cabdiraxmaan xagaad ka timi Hargeysa Hargeysa ka waran jawigeeda jawigeeda ka waran u fiican yahay Hargeysa xafadood ka gashaa sheekh maal ka dhaa ma jeceshay inaad mar kale ku soo noqoto halkan haa wallahi horta magacaygu wax weyn aan ku bilaabay Khaled Cabdirin Daawud dee lagama sheekeyn karo lagama sheekeyn karo joogo mooyaane muxuu ahay yani hadal kuma soo koobi karo ama erayo kuma soo koobi karo waxaan ku soo koobayaa joining joy soo dugoyna halkan waxa weey dalxiis anagoo karin mid kowalkii togdheer u soo dalxiis tagnay buuraleyda sheekh oo ah meelaha ugu dalxiiska wacan ama ugu fiican ee loo soo dalxiis tago gaar ahaan Soomaaliland marka asxaab badan anagoo ah ayaa halkan soo dalxiis tagnay ka warran sheekh sanadkii imisa jeer aad timaada sanadkii waxa laga yeebin laba jeer aan soo booqano ama halkan aan soo dalxiis tagno sababaha quruxda awgeed iyo jawiga lagu qaadanayo falogyada lagu duubayo sawirada lagu galayo waxaan rajaynayaa dhammaan dadka Soomaalida inay iman doonaan dalxiiska inaga soo qayb gali doonaan sawiradan ay ku geli doonaan maadaama ay tahay meel aad u qurux badan magacaygu waa Samsam Cabdi Cumar waxaan ka yimid Hargeysa waayay Samsam reasonka ugu weyn ama sababta ugu weyn aad halkan u timid maxay tahay waxaan u imitay in aan waxaan ku dhaaday dalxiisayaasha ka mid noqdo buurta ku soo dalxiisay maxaan ku dhaaday sheekh aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo maanta ka waran jawiga degmada sheekh oo aad ku sugan tahay maanta masha Allah walaa aad baan jecelay siyaasi jooga maslawa maalintii goor isan imaado sheekh dadka kale aan arag ama sawiro ku soo gelin degmada sheekh fariinta u diraysa maxay tahay waxaan aad ugu boorinayaa inay imaadaan maadaama uu meel jawi macaan tahay rooban aad u qurux badan ay tahay walaan dhawahay magacaygu wax weeye ikraan abdi cali khan ka yimid magaalada Hargeysa way ikraanay sababta ugu weyn aad u timid dowga sheekh ama buuraleyda sheekh maxay tahay
حنا يمين كوسط الحيسة ما حسيان غير شكينا ودك شكيسي كورنا شو يجي دقيبة الشيخ والله شو يجي دقيبة بيوح مرسلين كوسنا ولا تاني كلام ممركي كجور رسالتي ما دام سوى دور شهر هراتي ما هو ما دور شهر بني لكن إن بدن بيك إن بدن كور إن بدن بيك ورسي بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعد يقعد عزيز أحمد وحنا كم ده الحساش ما أنت صوت الحيس تبع ولا ده الشيخ دور رسالة إن عوضة يولي بقى هذه دور رسالة والله الحمد لله حيسك هو لو تبغى صور كوك الشباب بسد الحيس بس والله هذا البرشة صوران صاحب ده نشوف لقى هذا يو سكست بقى تروح تشرح اللي خاصة وايدتك وبدين هنا كنت الحسان دوغني waxaana kamid ah maalmaha iidka ka dib jumcayaasha iyagoo halkaas ku gala sawir aad u soo jiidanaya indhaha dadka Cabdi Axiis Awl telefishanka Somali Cable buuraleeda degmada Sheekha gobolka Saaxil